السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعادتي دمانتن وان السلام ملبوت كل جوبتان وانا واسميها خليل. هويدي ودمت الله ونحريستو سيدا ودو اوكتهين دمانتينا موت القفلة لياس كدهنو عمل ايو دمتي sababto ah salaas subax waqtiyadaas camal ay dhimatay adiga waxay go'day saacadahaas uu salaas subax 10 saac habeenimo ilaa wixii ka dambeeyay 11:00 meelahaas because salaas subaxa inoo kicisaa salaas subaxani walaalkeenna may kicin walaalkeen la jiifta isaga qolka ana qolka kala seexda marka habeenkii ma seexday albaab ma xirtay albaabku waa furtaa mar walba habeenkii dhan wada sheekaysanayna ani iyada waqti badan isla qaadanay markaan seexannana salaad subax may soo kacin laakiin sidii walaalkii sheegay salaatuleel u kacdaa salaatuleelkii u soo kacday tukatay laakiin salaad subax waqtigeeda may tukanin way ku yaro noqotay waxay tiri dhaxanta bustaha ka gal camal mar walba saas sameysaa soo aadaanka salaas waxaa kiciyo markii la aadaamay kasoo kacdaa ayay salaada bilowdaa marka waxaan rabay inaan u sheego marka may soo kicin ay ku seexatay daas sida waqti sidaasay ku tagtay dhinacii ay u seexatay salaad uga tagtay marka maxay ahayd wax kale ma rabi allah u naxariisto ani waan soo kacay subaxii al 6:30 meelahaas ahayd waqtigaan soo kacay salaas waxaa naga tagtay aan soo kacay yadaan u tagay waan shushumiyo xandhaway maxaa saaka ma soo kicin bee maxaa salaas wax saaka maxaa muskushaan gale waan kasoo baxay waan kusoo noqday waxaan arkay iyadoo kacayna ilaa hihii intay dhaawi soo kici jirtay ilaan qofkaan shuminaayo waa mid hooyadii waxay ahayd hantida keliya adduunka aan haysto wax walba way igu support gareynaysa oo wanaagsan waxay maanta iga reebi jirtay hooyadii waxay ahayd garabkeyga koowaad ani iyadana riyaal ahayn labadeenaba laakiin waxaan dhahay adina plaanaa leedahay ilaahayna plaan u leeyahay hooyadii waxay ahayd saaxiibta keliya adduunka aan haysto midaa iloobi karo horta maaha ilaahay ayaana ka magangalay inuu qalbigeyga iyada ka saaro marka waxaad inta usoo fadhiistay taas maaha waxaan rabaa kow inaad hooyaday ugu duxisaan ku digiina because adduunka xanuun ayay ku martay iyo dhib 30 sano may maarkin nolol macaan oo raaxa marka ilaahay ayaa waxaan ka baryayaa inay adduunkii ciqaabku martay aakhara uu ugu darin aamiin inaad iigu wada ducaysaan rajadeedana hal meelay ahayd taasina tukalmaa inay jannatul firdows gasho waxaan rabaa markaa saxaabteedina inay igu soo wada ducaysaan
مدة كلا هاد وقبلة محاوي عن ربعنا انتو اصول قلا عنك هادلو سوشيال ميديا ميل والب ايضا ايقوه الرئيسة اني وجي قيد ولي قيد مصادقين ايضا اند الشرير فيديو قاس وانا وضا ما اركي اني اميشي ايضا وانك ساري سي او اي ديفين وانك برياني قسار awadin uu diwaya adkeeda sata uu diwaya mid kale xataa shalaaliga duu anoo qabriga joogo beer naxamani ugu yaala miya mi isdaysiin miya gabadhan videoga may aragtaa xanuunka dareemay ma dareemi kartid adduunka anigii wiilba see naga dhashay gabadhan keligee ka qabtay anigii iyadu isku fikrada ahayn isku riya ahayn saaxiibta adduunka igula faraxsanay ahayn weligay meelay ogeen ma tegin meelay ogeenna weligay waxay ogeenna ma sameyn marka please waxaan ku baryaya videoyadeeda iga saar ayada video wada xunta ma ku jiro meesha hal video hadda aad la wareejinaa arka ee dheeso oo meesha sheydaanka xerada ay gelinin meel janna lagu qaybsanaa daarita igee ilaahayna ha oga dhabeeyo adduunka qofka ciqaabka ku mara aaqara looguma daro ilaahay hooyadii ha u naxariisto miidaan iloobayna ma aha marka waan ibaryaayaa dhammaantiina inta imaqles inta hooyaday wareejinaysa codadkeedii wareejinayaan bixsaani please and please and please iga bixi waxaa la dhahay qofka yar oo ilmaha ah maxay ahayd ma garanayo hooyadiisa day ka dhimato laakiin aniga anoo lixdeedii lixaad qabo weyn aqligayga taasan yahay iga dhimatay taasina maaha midaan weligay iloobaa hooyadii hadda waxay iga rabta hadda ayay run ahaan iigu baahantahay waxay iga rabtaa inaan u duceeyo salaad walbuntkana ugu duceeyo sadaqada u bixiyo waana u sameyni hooyadii saaxiibka adduunka aheyd ilaahayna ha iga dhiga tanaaqara inaan noqdo marka waan ku baryaa isku day inaay fahantid iga saar videoyada marka walaalo isku day inaay fahantiin wuu idhibaaya hooyadii aan meel walba codkeeda ku maqlaayo ma lahayn ani hooyadaa way kaatay adduunka wax walba waan filanahay laakiin hooyadaa way kaatay marna ma lahayn istiil cidla mi ihi aniga aabbahay wuu nool yahay alxamdulilaah habaryarahay eedooyinkii adeeraday abtiyaday asxaabtayda saaxiibyaasheyda cidla mi ihi walaalkii iga yar aniga curadeeda ah booskeeda hadda analiga rabaa inaan buuxiyo walaalkay gacan qabsado garab istaago si iyada uu ilaalin jirta aniga uu ilaaliyo isaga u daba taagnaado anaaba hadda hooyo ah
marka cidlamihi aniga cidlamihi laakiin booskeeda wax ii buuxin kara malahan. Guriga waa manager iyadoo joogta ilbaabkeyga fureyso ikaftamineyso. Hadda waxaas dhan maysti wax saas dhan ii sameynaya malahan. لكن علمي علمي يا نجا علمي الحمد لله علمي أنا كوري حتى وانجوك وانك سوا عرره marka please isku day iga daayo videoyadan aakhiri adduunku haystaa videogeeda hadduu kugu jiro oo views ku raadsanaysid iga saar please iga saar please haddaad ii tacsiyeenaysa afka iga soo tacsiya ii imow isoo waco nambarkeyga iga soo wac laakiin iga daa waan ku baryaa iga daa please isku day inaa fahantid iga daa way wax dhibaysaa. Aad u mahadsantihiin hooyadeen igu soo duceeya. Haddana guriga habaryartay macaana joogaa cidlamihi sidaan ii sheegay dadaan haystaa dadaa hooyadooda intay ka dhimato maamada wax duugta la waayo dadka inta loo yaryeero la dhaha kaalaya meedaa yaalaha isla duugna ani alxamdulilah dad badan aan haystaa shale. Shucuurteeda waa qaboojin waa inta milyumaad ee dad oo iskugu imaatay jugl isku soo dhehe alxamdulilah. Dadkaasna waa dadkaan kasbaday dadka jecel dadka hooyaday jeclaayeen dadka wanaageega jeclaayeen alxamdulilah. Waad mahadsantihiin dhammaantiin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin. Waan i baryayaa videoyadaas iga saara please ii sheegare videoga si dadkaas iga saaraan. Aada umahadsantiin hal video oo leeyahay ma rabi in la arko maxay aheeday oo hooyaday ku jirto alxamdulilah. Miday wax weji qaabanta ma jiro wada indhashareeray qabtaa halaa jiro aan warwareysanayo iyadoo indhashareerkeeda xijaabkeeda qabto ku kala jiro. Mid waxaa jira video marka aan gadaal soo dhiganayo iyadoo garbasaar qabta aan ku qabto hal mar hali yaraayay jareen wejigeeday soo bixiyeen way soo saareen marabi weligeed sawir may gelin alaa hooyaday ku jeclaad waxba weligeedna video ma gelin weligeedna sawir ma gelin. Videoyadaas kalena oo indhashareerkana anoo ogoleen ayaan ka qaaday iyadoo ogoleen ayaan ka qaaday ooreelada iga daa waxaan ma jecliy xoolo sheedaankan ku hayso ayaan ka qaaday fine darling ayaan ka qaaday. Marka guriga xataa wax waan ku duubi waay luuqa soo galay marka please ifahan marka walaal ifahan iga saar adigana ajriyaxsanad allah kaa siiyo kheyr allah ku siiyo iga saar. Dadka wejigeed soo krob kure yariska ah soo saareen ka saar please raalli kamay aheen ka saar adiga ha ku dambaabin qofka dhigta anigana qalbigaa lahay qaboojiyo thank you.